كنا سومالدة آه بدنك ما حبك ما قرنيان إنا قفت أردك عيارات فوتبال إلى لكن عيارات فوت ما هو سهل وعيارات أتكسجو عليه حنوكو عليه عياره مرك الله يقول دنك عافيماتك وحاي كغيب قاتان بسدة جرك يسدو كلام مسكح ذا وحنا يقيب الحل كقاتان عافيماتك تاني سوا شيكا دا رمضان فوسي محمد او عياريحان او ارديحان رير جبوتي او سو غاري سوماليلان غار احان مغالا دا بربرا عياريحان كاني ايا وحا او سمين ايا جميعسي او كو قادان اي مغالا دا بربرا يسدو كلا توبر لنك ارددا او يسو ديارن ايا انو كقيب غالو ترتان عالمية او كو متالي دونا ودن كيساسي جبوتي وحانا التلفيشن كا MMTV او لكل مي وحكوي دي سببتا او كو دورتي inu barbaro ku sameeyay toobar noocani ah isaguna masafa inta lagu soo safray ama u yimi si uu barbaro ugu qaato toobarka uu isu diyaarinayo inuu kaga qayb galo tartan caalamiyo ku soo foolay muddooyinka ugu dambeeyay waxaan ku sugnaa dalka Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa ka waxaan imiday imkoon ku sugnahay magaalada barbara iyadoo aan u arkay markaan saadaasha eegay ee dhulkii soo arkay dhulku fiican toobarka inkastoo anigu aan xeebka imiday oo xeebtana aanan waxba iga dhimeen laakiin waxaan arkay markaan dhulka aan isku soo eegay Soomaaliland ilay tahay goobta ugu fiicnaad ee lagu toobaran karo oo sababtoo ah waxay leedahay dhul sida bado kale laamiyadii oo si fiican u dhisan bilicda magaalada dad bulshadii ku nooleed oo furfuran oo cidba aan kula hadlayn مور على القفص كسيم ويعني قفنا إنه كل هالدين يبلع ذا مجال ذا وسوي شيء ذا شله مير تيرين كوه بون سيد لاميد أو كله إن سنتر ذا مجال ذا أو والله مركا أكتيد ده إتان سام مري مال كوه بون بربرة أو توبر لغو سمين كرا ياي مشرتو هاد بين يسوي شيء ذا تي أنا جون ما هي وحرجين يا إلان عن أصحاب تي ذا أوريدي هندا oo dhan aan ku qaban qaabiyo ilaan keeno barbara oo ay isku dayaan si ay toobar ugu sameeyaan oo ay u arkaan amniga iyo quruxda iyo bilicda meesha taala inoo laamiyada waxa arkaysaa inta la leeyeen barxad say u dhisan yihiin laamiyada wal cusub wax aan khashish ama gudaafad oonan indhaha ugu qabaneen inoo waxaan mooday marka qaarkood ilaan joogo sidii dalkan ku toobarinaya Spain oo kale way sawabisaa halka nadaafada marka la yiraahdo laamiyada dhismayaasha waxa ku yaala history oo taariikhiyana oo Soomaali taariikh u leh wallahi ma sha Allah waxaan leeyahay saxaabteeda ee salaahan anaa inay amaanta birka maalin laga yaabo ilaan keeno maxamed faarax iyo ayala suleeman ciyaartooy waaweyn cabdi cabdiraxmaan bashiir dhammaan ciyaartooyada waaweyn ee Soomaaliyeed ee wadanada u kala orda anuu waxaan ordaa dalka Djibouti ee dalkana waa dalkayga labaad wadalkan ku soo barbaaray intayda badan wadalkan joogay marka waxaan leeyahay dhamaan shicibka reer barbara madaxdooda dhamaantood waxaan leeyahay wadanka saad u dhisateen iyo bilicdaad u yeesheen waxaan leeyahay hore ugu socda de horumarkan waa horumar aad u siin gobolada kale oo dhan ee Soomaaliland ka tirsanaa kulay anu waxaan ahay nin orodo badan meelo badan ka soo qayb galay de faahfaahin kulay waan ka bixin doonaa waxaan arkay yeesheed qabatay iyo dhukan ku ordayay bilicda ay lahayd bal waxaan soo koobi kara ma aha waxaan ku weydiinaynaa marka uu ciyaartoygu oo tareerin sameynayo ama toobar baa u gelayo deegaanka uu ku sameynayo had iyo jeer ba toobarka waxyaabaha uu ku xusho ama uu ku dooran karo ama uu ku doorbidi karo ee hadhu toole inuu tartamo caalamiya ama uu qofkaasi aftibax baa uu ku noqdo uu ku dooran karo maxaa ka mid ah horta kow meesha ku toobanaysid waa ay leedahay amni oo wayo dadkeena Soomaalida ah badanka maxba kama garanayaan qaybta orodka ciyaaraha football ila laakiin ciyaaraha football ma aha sahlan waa ciyaaro adkaysigo leh xanuunka oo leh waxa lagu eegtaa amni meesha markuu yahay bilicda dariiqada koorda sida dhuka koorda sida garoomada allahumma istaan iyo shicibka ku nool sida u dhaqmayaan iyo sida dad jacayl u yihiin yana waxa dhici karta adoo toobarka ku jira dee qof fiin yar kugu tuura ama hadal xun ku yiraaho uu ku dhaawacsan inta toobarka ku jirta laakiin markaad aragtid meel loo helayahay sportkii
oo kee dariiqa ku qeylay iyo kee shaha ku cabayba oo ku sara kacay oo ku saabinayo you know moral ba dareema sa marka aan Soomaali ahaan ee horta berbera wallahi dadka kale meelaha ugu badan ma tagin laakiin meeshaan leeyahay toobar oo ku haboon tahay aan ku bilaawday maanta toobarkay ugu horeeyay allah aan insha allah wixii waqtiga ka dambeeyaan aan rajaynay ilaan aanan maanta ugu horeysay noqon ay waligeeb in noqoto meel tusaale ah oo taariikhda ay gashaa wana saxaabteedan leeyahay bal maanta ana imiday birna ila arka amnigeega quruxdeeda bilicdeeda iyo friiga aad meeshaad madoontaad marisid ee lagu sara kacayo kiijaad ka cunaya laamid aanu intii aan ordayay ayaa sara kacay oo ciyaarto ciyaarto igu lahaa tartama kan ka horeeyay intii aad Jabuuti joogtay tartama caalamiyood ka qayb qaatay ma jirtaan haa way jiraan waxaa ka mid ah Meeting International Jabuuti Jabuuti Telecom Allah mustaan Half Marathon Jabuuti intaasiba garoon baara ciyaar la yiraahdo lagu ordo meel sida dhul adu saxaraayo kale ah oo 15 km oo ay qabtaan ciidanka Faransiiska ee Jabuuti jooga marka tartana badan oo kaga soo qayb galay wax iga badnaa tartanadan kaga qayb galo dibadda dalka dibaddiisa horta Afrika horta meel aan leeyahay way ku hartay ma jirto Yurub badanka waxaan joognaa Spain baan joognaa Madrid oo toobar ku sameynaa oo saddex bilood aan joogno ku sugannahay Spain ta Yurub aan 20 ka wadanba waxaan wareegnaa saddex bilood aan ku sugannahay ilaa Mareykanka waan gaaray oo ka soo orday laba jeer tiraba adoo waxa ay arsan dunida marka la isku soo kooba Afrika iyo Carabiya Asia Canada iyo Ingiriiska labadaas kaliya ay arsan wax walba waxaan leeyahay ka faa'iideysta dalinta berbera dhulka haysatiin iyo beachka badda arkasiina quruxda badan ee bad lagu sameyn karo toobar laamiyada iyo nadiifinaya ah de waxaan leeyahay bilicda ah dawladda ina dhistay iyo madaxdiina in la joogta berbera waxaan leeyahay ka faa'iideysta madaxna waxaan halkan aan bali ugu dirayaa inkastoona kala garaneen dhamaantoodba madaxda gaar ahaan reer berbera waxaan leeyahay maasha Allah waad dhisateen waddankiini gobolkiini gaar ahaan waa soo saarteen bilicdiini dadaalkaad geliseen waxa ku anfici doona shicibkiina iyo ubadkiina abaalaha inay hayana weeyaan bilicdaasi waxaan inay leeyahay insha allah ilaahay inay adkeeyo nabadda iyo quruxdaad haysatiin waadna ku maasantihiin saad u dhisateen gobolkiini ugu dambeyntii adigoo ka faa'iideysanaya fursadani waddankaagi Jabuuti iyo kooxdaadii iyo maamulkaagi adigoo fariin bartan uga diraya maxaad oran lahayd waxaan ka salaamayaa Feresti madaxweynayaga Ismaaciil Cumar Geele oo sabab u ah ila dhalinta reer Jabuuti ay horumar adduunka ka gaadho ayna muujiso calankooga iyo magacooga anigu waxaan ka soo baxay xarun u furay madaxweynaha dalka Jabuuti oo Center Cali Samiix la yiraahdo Sport Etid Cali Samiix la yiraahdo oo madaxweynuhu gacantiisa ku furay oo nagu talagalay inaan ay ku soo baxaan ciyaartooyada reer Jabuuti ayna aqoontooda orod ahaaneed ay kor ugu qaadaan marka madaxweynaha iyo marwadiisa waxaan u salaamayaa aad iyo aad anoo iloobeen anoo ka tirsan ciidanka madaxtooyada dalka Jabuuti korneelkayga Maxamed Jaamac Ducaale oo gaar ahaan marka la yiraahdo sport nala agtaagan heel iyo hooba sababna u ah guushan maanta aan joogno iyo horumarka aan joogno ciidamada ilaalada madaxtooyada hormoodkooga uu isagu yahay marka waxaan leeyahay korneelkayga Maxamed Jaamac Ducaalena aad iyo aad baad mahadsan tahay bilicdii iyo moraalkaadna siisayna wadiga arkayaa dee dhalinteenii sida ciyaaraha ugu qayb galayaan dunidii aan uga dhex muuqanno aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid Cadare MMTV berbera masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilicdeeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121